خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك، إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بثاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاء مفجرة، وما للنهر من نقصان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد ولالي الملك استاد شوكتان برنامج كني جنة الرحمن جنة الله الرحمن كهويق مؤمنين وحن حلقة دينان كغور رمي دوننا ديغان كوناكسن iyo guryaha qasriyada jannada ismayaasha jannada maxay ka samaysantay adigu oo dhulka jooga awood ma u leedahay inaad guri jannada ka dhisato ilaahi subxaanahu wa tacaala quraankiisa wuxuu ku tilmaamay wa masaakina tayyibatan fi jannati adni wa deegaan wanaagsan iyo guryo wanaagsan iyo meel la dego oo ku yaala markaa jannada cadneed buu rabbi yidhi meeshaas deegaankaasna waa meel aamin ah oo lagu nabadgelayo wahum fi lgurufaati aaminuun guryahooda iyo qololkoodana aamin ayay ku yihiin buu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala qolyahaas iyo guryahaas waa kuwa dabaqiyo ah ama fooqaq ah oo isdul saaran oo rabbi ugu talagalay dadka alla ka cabsadabaa loogu ballanqaaday laakiin aladiina ittaqaw rabbahum kuwa ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala lahum ghurafun min fawqiha ghuraf waxay leeyihiin qolal ama guryo uu ka sarreeyo guryo kale mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar oo dhisan yacni oo hoosteeda ay qulqulayso webiyayaalki wacda allaahi laa yukhlifu allaahu lmiicaad waa ballan ilaahay uu qaaday iyo yabooh ilaahay uu ugu yaboohay dadka mutaqiinta ah inay helayaan guryaha ilaahayna ballanta kama baxo subxaanahu wa tacaala. Rasuulkii ilaahay wuxuu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam in qof kastoo aadamaha ka mid a uu guri ku leeyahay jannada iyo sidoo kale guri uu ku leeyahay naarta. Kii naarta galay wuxuu dhaxlayaa guryihii muuminiintu ay ku lahaayeen naarta, muuminka jannada galayna wuxuu dhaxlayaa guryihii ahlu naarku ay ku lahaayeen jannada dhexdeeda. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid kastoo idinka mid ah laba guri ayuu leeyahay, gurina jannaduu ku yaallaa, gurina naartuu ku yaallaa. Haddii markaa uu qof uu dhinto oo uu naarta uu galo, waritha ahluljannati manzilahu, kii naarta galay gurigiisii waxaa dhaxlaaya qofkii markaa muuminkii jannada galay. Waana fasirka qowlka alle ee ah ulaa'ika humul waarithuun, kuwaasi waa kuwa dhaxlaaya. Waxay dhaxleen gaaladii guryahoodii jannada ugu taallay. Guryaha haddaba maxaa ka mid a? Qaar ka mid a malaynoo sheegay. Haa, waxaa ka mid a qasriyada nebigu uu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qasri buu ku leeyahay jannada cadneed, qasri buu ku leeyahay webiga Kawthar, qasri buu leeyahay sida daruuraha ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga warramaya jannada cadneed iyo qasrigiisa ugu yaalla ayaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xalay waxaa ii yimi laba nin ayaa ii yimi, way ii kaxeeyeen, magaalay ii geeyeen, magaaladaasoo ka dhisan ama dhismaheedu uu yahay laban iyo jaajuur dahab ah iyo mid fidda ah. Waxaa naga hor yimi niman,
nimankaasoo jidhkoodu laba qaybood u qaybsan yahay, qaybna waxa weeye makhluuq ama abuurid la abuuray kii ugu quruxda badnaa, qaybna waxa weeye waa qayb aad u foolxun. Labadiinina ilaa socday baa yidhi, waxaad isku tuurtaan webiga. Webigii bay isku tuureen, waxay soo noqdeen iyagoo xumaanti ay ka baaba'day oo jidhkoodu uu noqday jidhkii ugu quruxda badnaa uguna wanaagsanaa sawirkii ugu quruxda badnaana leh. Dabadeedna waxay ugu dhaheen labadii nin, haadihi jannatu cadan, tani waa jannadii cadneed weeyaan, wa haadaa manziluka, kaasina waa gurigaagii. Marka jannada cadneed ayuu nebigu guri ku leeyahay iyo qasrigu ku leeyahay. Markaasee labadii nin ay la socday baa yidhi, qoomkan inagu hor yimi waxa weeyaan waa qoom isku dhex daray xumaan iyo samaan, khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa allahu an yatuuba calayhim. Khalatuu camalan saalix, camal wanaagsan ayaa waxaa lagu dhex daray, camal xun ayaa lagu dhex daray. Tajaawaz allahu canhum, ilaahayna dembigoodu dhaafo, waa kaa xumaantii ka tirtiray oo ka masaxay weeyiin. Guri kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay jannada dhexdiisa, gurigaasoo sida daruuraha cad ah. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, samada ayaan eegay, waa habeenkii weeyaan la kaxeeyey, ayaa waxaan eegay xagga samada, mise waxaan arkay qasri midla rabaabati albaydaa, oo la moodo sida markaa daruura cadi la moodo. Qaala waxa uu yidhi nebigu, waxaan ku dhahay labadii nin, labadii nin baa igu yidhi buu yidhi, haadaa manziluka, kanina waa gurigaagii. Dabadeedna waxaan yidhi, baaraka allaahu fiikuma, ilaahay ha idin barakeeye, daraanii faadkhilahu, ii ogolaada aan gala baan yidhi, allah idin barakeeye. Waxay igu dhaheen, iminka maya, laakiin waad geli doontaa bay igu dhaheen. Guri kale ayuu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam webigiisa Kawthar, iyo inna acطaynaaka alkawthar, kawtharka oo webiga maaragta khayrka badane ee ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, guri baa ugu yaalla. Wuxuu dhahay rasuulkii ilaahay calayhi salaatu wasalaam, labi webi baan aragnay. Markaasaan idhi, maa haadaana annahraan, maxay ahaayeen labadan webi, yaa jibriilu jibriilow? Markaasuu wuxuu igu yidhi, waa niilka iyo furaadka, cunsurkoodii ama asalkoodu meeshu ka soo jeeda weeyaan. Dabadeedna webi kale ayaan aragnay, waxaa kaloo webiga agtiisa ahaa qasri ka samaysan dheeman, lulu iyo zabarjad ka samaysan. Dabadeedna gacantiisa ayuu dhulkii ku dhuftay, mise waba miski iyo cadar iyo udgoon weeyaan. Markaasaan waxaan idhi, buu yidhi nebigu, ma haadha yaa jibriil, muxuu ahaa guriganina jibriilow? Markaasaa wuxuu igu yidhi, haada alkawthar alladii khabbaa laka rabbuka, kani horta waa webigii kawthar weeyaan ee ilaahay subxaana wa tacaala kuu khabeeyey, ee uu kuu qariyey weeyaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, nafna ma oga waxa ilaahay uu khabeeyey ee u qariyeya indhadoogsiya raaxaysiya. Rasuulka ilaahay waxaa loo khabeeyey oo loo qariyey webiga Kawthar iyo qasrigaa dheemanka iyo sabarjadka ka samaysan ee uu ku leeyahay. Rasuulku guri kale ayuu leeyahay iyo qasri kale ayuu leeyahay oo sida daruuraha ah. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, madaxaygan sare u qaaday, farafactu raasi, madaxaygan sare u qaaday, fa idaa fawqii mitla asaxaab, mise dushayda waxaa ahaaday daruuro oo kale, wax daruuro la moodo oo kale. Qaalaa waxay igu dhaheen, daaka manziluka, daruurtaasi waaba gurigaagii. Qultu waxaan ku yidhi, dacaanii adkhul, ii ogolaada aan gale ee manzilii gurigayga aan gale. Qaalaa waxay dhaheen labadii nin, innahu baqiya laka cumrun, cimrigaagii weli waxbaa ka hadhsan, lam tastakmilhu, maad dhammaystiran, falow istakmalta haddaad dhammaystirota cimrigaagii, ataita manzilaka, gurigaagaad iman doontaa bay igu dhaheen buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid a dadka qasriyadooda jannada laynoo sheegay qasriga ay leedahay Khadiija, marwadii nebigu uu qabay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii rasuulka maaragta calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimi oo Jibriil baa ku yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, haadihi Khadiijatu, waatan gabadhii Khadiija ahayd, qad atadka macaha inaa'un fiihi idaamun aw tacaamun aw sharaabun, waxay kuu waddaa weel ay ku jirto cunto iyo cabitaanuu ku jiro, ee markay kuu timaado faqara calayha salaama min rabbiha, salaaniga gaadhsii xagga rabbigeed ka tami, anigana maaragtay igu salaan, oo wa minnii, annagu waa salaan xaggayga ka timi iga gaadhsii.
وبشرها وبشاري بيتا في الجنة قولك يا لجندا من قصب أو كسميسا معدن تلؤلؤ أما ديمنت لا صخب فيه ولا نصب وأني كدالين وأني كتعبانين سيدو كلنا أن أنبوغي أقالتون اللهين قصرية كلا اللي نوغو ورمي وحا كمي دي جنة كيال قصري عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه حديثك صحيح وحوينو تلماميا رسولك عليه الصلاة والسلام با وحوري جنة دي بان قلن مركان جنة دي قلن حالي طولي وحان مغلي سنقر بان هورتي دا كم مغلي سنقر داسي وحايا هيد وسنقر دي ويان بلال بن رواح رضي الله عنه حديث قال نوحو تلماميا إني أهيد حاسكي نبي طلحة الرمي الصاب أم سلين رضي الله عنها لبضى مقلي رسولك عليه الصلاة والسلام مركزا وحان ظلم بويل رسولك قصري أفر جيسودة ويغي سهر جيدو كسميسا دهب كسميسا فقلت وحان بويل رسولك إلهي لمن هذا القصر يا إسكال قصري فقالوا وحي قدهن للرجل من العرب نن عربيت با اسكاله فقلت وحان كوري انا عربي انا قبن نن عربيت بانا هي لمن هذا القصر قصر جن يا اسكاله مركاسي وحي دهن للرجل من قريش نن رير قريش دا با اسكاله قصر جن وحان لي انا قريشي انا بابا اه قريشي لمن هذا القصر قصر جن يا اسكاله يا كوري جن مركاسا وحي قدهن للرجل نن با اسكاله من امة محمد أمد النبي محمد ماركتي كتر سن قلت وحابا نري أنا محمد محمد بابا نقو أهي لمن هذا القصر قصر غني يا إسكاله قالوا وحي دهن لعمر بن الخطاب عمر بن الخطاب يا ماركتي قصر غني يا إسكاله رسول كوح وكوت الإمام حديث كلا صلى الله عليه وسلم وحان أركي قوري جنة كويا الله أو برنده دهوره أي قبادي فردي ده دابد نوال وقور غني يا لباني وحالي قولي وعمر بن خطاب مركزان حسوستي غير دي عما هناسيه إيا مسير كي عمر بن خطاب دبانو قال نقضبو إلى رسولك صلى الله عليه وسلم كقصر جيسي عمر بالله رسولك إله يو أعليك أغارو وما دان كا هناسي ما دان كا مسير رسولك إله يو صلى الله عليه وآله وسلم جنة أتبقى بسميت كي دواسي دي بسميه دي وقاب نوعية بنهيدو وعود رسولك عليه الصلاة والسلام والويدين أبو هريرة وحلية وحن كن للنبي مما خلق الخلق رسولك إله يخلق يا أبورك ما حالك أبوري قال وحن النبي الماء بيا لك أبوري إن كل شيء إله يسمونه سبحانه وتعالى وجعلنا إله وحن أو لم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وحن كابرنا شيء كسبب بيان كابرنا والله سبحانه وتعالى نبي إله نوحو لخلق جبيا لك أبوري وحن كن لبول أبو هريرة قلنا الجنة ما بناؤها وما حي جنة اسمه دي بنه دو سيدة ودي سنتهين وحو لده نبي إله لبنة من فضة ولبنة من ذهب وشاتور ذهب هي شاتور فضة وملاطها مسك ان سبد كده اما شميتده لدح جنين يا لبدن تاجور نواب مسك بويري رسولك صلى الله عليه وسلم وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت قرور حيده ودمن هي ياقوت معدن تلو يقانو وتربتها الزعفران عيدد وزعفران بيقول رسولك صلى الله عليه وسلم قفكي قلا وبر واقوبيا لباتنا لما كلمه وكواريا وما دي منايم دركيسو ما باليو بي من الدوغو بي قال لي راني مديسو ما بابا اسم يولي رسولك صلى الله عليه وسلم إلهي سبحانه وتعالى كريها طيب كي ونكسن يأن أيا وحا اللوغو يبوهي قف كستو مؤمنة يقبر كستو مؤمنة ده ربي وحو قرآن كيسو كل يهن وعد الله المؤمنين والمؤمنات إلهي باغو يبوهي نمان كمؤمنين تا يقبلها مؤمنات كا جنات تجري من تحتها الانهار جنوين اي هوستي دا سعاني سوى بيال كيو خالدين فيها اينا كو واريانو ان لغا سارين بو ربي سبحانه وتعالى ومساكن طيبة ومساكن طيبة في جنات عدن
iyo deegaan wanaagsan, xaafad wanaagsan, guri iyo qasri wanaagsan oo jannada cadneed ku yaalla buu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Wa ridwaanun min allaahi akbar, raalli ahaanshaha ilaahayna wuu weyn yahay. Dalika huwa alfawzu alcaziim, waa kaas liibaanta weyni. Marka masaakin tayiba, guryaha wanaagsan ee tayibka ah iyo deegaanka fiican yaa iska leh, ilaahay wuxuu dhahay niman muuminiina iyo gabdho muuminaada oo ilaahay rumeeyey baa iska leh. Waayahay jannada firdowsa qasriyada ku yaalla yaa iska leh. Suuraddan ayaa ka warramays. Firdowsu waa maxay? Waa jannada ugu sarreysa jannada. Rasuulku muxuu yidhi, idaa sa'altum, hadaad ilaahay wax weydiisataan, fasalullaha alfirdows, ilaahay weydiista jannada firdowsa weydiista. Fainahu a'la aljanna, jannada iyadaa u sarreysa. Wa awsat aljanna, badhtanka jannadana way ku taallaa ayadaana u sarreysa, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Webiyaduna ayaday ka soo burqadaan, dusheeda sare iyo sanqaafkeeduna waa carshiga raxmaanka, ayuu yidhi rasuulkii ilaahay sallallahu calayhi wa alihi wa saxbihi wasalam. Firdowsa haddaba yaa dhaxlaaya, allah ka warramay, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu way liibaaneen. Alladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuuca buu rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Ee laqwiga iyo beenta iyo xumaanta ka jeesta, ee zakada la yimaada, ee furuujtooda ilaaliya oo ka ilaaliya xumaanta iyo dumarka iyo zinada iyo wixii la mida. Marka laga reebo waxay ula tegayaan dumarkood iyo xaasaskay qabaan iyo addooma hadday leeyihiin. Qofkii intaa wixii ka dambeeya xadgudba, kaa uu ilaahay agtiisa wuxuu u yaqaanaa ku xadgudba ah baa loo yaqaanaa, yo daalima. Sifadii baa la sii wada, wuxuu kuwa ammaanada iyo ballantana ilaaliya ee ka soo baxa, kuwa salaadoodana xiftiya waqtigeeda ee ku tukada. Ulaa'ika humul waarithuun, ayuu markaa ilaahay yidhi, waa kuwa markaa dhaxlaya. Maxay dhaxlayaan? Waxay dhaxlayaan alladiina yarithuuna alfirdaws hum fiiha khaaliduun, waa kuwa firdowsa dhaxlaya ee ku dhex waaraya buu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Sifaadkaasaad iska eegi marka. Ilaahay ma rumaysay? Salaadii ma ku khushuucday? Zaka ma bixisay? Farjigaaga ma ilaalisay? Ammaanadii ma dhowrtay? Ballantii ma oofisay? Qiyaamadii ma rumaysay? Kuwa haddaad ka mid tahay ehelka firdowsaad ka mid noqonaysaa buu leeyahay rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo jira cibaaduraxmaan, wa cibaaduraxmaani alladiina yamshuuna cala alardi hawnan wa idaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Addoommada allaha raxmaanka ah ayaa jira, sifooyin bay leeyihiin. Suuratu lfurqaan bu alla kaga warramay sifooyinkoodii. Ayaguna ilaahay bay rumaysan yihiin. Kuwa jaahiliinta ah hadalkoodii iyo xumaantoodii aflagaadadoodu way ka jeystaan. Dhulka markay soconayaan si deggan bay u socdaan buu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Salaadii bay la yimaadaan, cidna may dilin, zinana kumay kicin, kufri iyo gaalnimona kumay kicin. Ilaahowdana way rumeeyeen. Sifooyinkii suuratu lfurqaan bu alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Waa maxay abaalgudkoodu? Ulaa'ika yujzawna alghurfata bima sabaru, kuwa waxaa lagu abaalmarinayaa ghurfada. Ghurfadu waa jannada weeyaan, waana qolka jannada weeyaan, waa guryihii jannada iyo qasriyadii jannada lagu abaalmarinaya. Wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama, waxay la kulmayaan jannada dhexdeeda salaan, in la salaamo oo nabadgelyo lagu salaamaa ayay kula kulmayaan. Khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama, way ku dhex waarayaan meel lagu sugnaado oo la degana oo lagu nagaadana, halkaasaa ugu fiican buu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qasriyada ay leeyihiin shuhadadu, dadka qofka shahiidka ah qasri ayuu leeyahay. Rasuulkii waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu shuhadaa ya afdal, shuhadada yaa ugu fiican baa la yidhi. Wuxuu yidhi, kuwa ugu fiican waxa weeyaan kuwa safka hore ka dagaalama, faranta hore weeyaan, ee wejiyadooda loo dhigo xabadaha weeyaan, kuwaas ayaa ah kuwa ugu wanaagsan. Kuwaas ulaa'ika yantaliquuna fi lghurafi lculaa min aljannati, kuwaasi waxay aadaan marka la dilo qolalka iyo guryaha ugu sarreeya jannaday aadaan. Wayadxaku ilayhim rabbuhum, rabbigoodna wuu ku qoslaa, qosol u gaara rabbi subxaana wa tacaala. Waidaa daxika rabbuka ilaa cabdin fi dunyaa, haddii rabbigaagu uu addoon ka mid a addoommada ilaahay uu ugu qoslo isagoo addoonka jooga, falaa xisaaba calayhi, qofkaa lamaba xisaabiyaba. Rabbi mar hadduu ku qoslo qosalkii rabbi u gaarka ahaa ee u cuntamaya u qalmaya rabbi subxaana wa tacaala, haa kaas lama xisaabinaya buu yidhi. Qasri waxaa kaloo iskale jannada dhexdeeda qofkii rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee hijrooday jidka ilaahayna maaragtay u diriray
muxuu yidhi rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ah ana zaciimu, waxaan ahay zaciim, waan u damaanad qaadaya, damiin ama damaanad qaad baan u hayaa liman aamana bi wa aslama wa haajara bibaytin fii rabadi aljannati, qofkii aniga i aaminay ee islaamay ee hijrooday guri jannada hareeraheeda ku yaalla buu iska leeyahay. Waxa kale uu leeyahay wa bibaytin fii wasati aljanna, guri ku yaalla jannada badhtankeeda ayuu leeyahay. Subxaanallah. وانا زعيم لمن امن بي واسلم وجاهد في سبيل الله وحن كلو ضمانت قاديه بو دحى رسولك عليه الصلاه والسلام قف كاني امني والنبي محمد صلى الله عليه وسلم اي اسلامي اي جدك الهي كو جهادي اي جدك الهي كو ديرري وحل اوليا في بيت في ربض الجنه كوري ماركتي كو يالا جنه هريري هدا وبيت في وسط الجنه يقول كو يالا جنه بدتنكيده كو يالم. وانا زعيم لمن امن بي واسلم وجاهد في سبيل الله ببيت في ربض الجنه, انو وحن ضمانه قاديا روحي الهي امني اي اسلامي جدك الله كو ديرري غوري كو يالا جنه ماريت هريرهيدا وببيت في وسط الجنه يغوري كو يالا جنه بدتنكيده وببيت في اعلى غرف الجنه يغوري كو يالا قوللكا اوغو سريه جنه. Qofka intaa la yimaado loo sheegay Ilaahay aaminay iyo islaamay, qofka sifooyinka laga helo, nebigu wuxuu dhahay khayr oo dhan buu koobsaday, shar oo dhanna waa ka cararay, meeshu doono qofkaas ha ku dhinta buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khayr oo dhan ayuu koobsaday uu la yimiba waayahay. Qasriga uu leeyahay qofka beenta ka taga iyo qofka kaftanka ka taga, qasriya ayuu jannada ku leeyahay. Rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, man taraka alkadiba wa huwa batilu buniya lahu fi rabad aljanna, qofka beenta ka taga beentu waa baatil, been baatila qofkii ka taga oo iska daaya waxaa looga dhisaa guri jannada hareerteeda. Wa man taraka almuraa, qofka ka taga istusnimada, wa huwa muxiqun, isagoo weliba xaq sheegaya inuu dadka istusa ka tagay, haa buniya lahu fii wasdiha, jannada badhtankeeda ayaa looga dhisaya guri. ومن حسن خلقه, قفك اخلاق دي سي دغن كيس ولاك سنادنا, بني له في اعلاها, جند هلك او سريسا لوغ ديسيا غوري. اها حسن الخلق اخلاق دا وناكسن, رسول كو خداي عليه الصلاه والسلام اخلاق دا وناكسن يا حسن الخلق خير دم بولتغي. حديث كلو خداي رسول كو عليه الصلاه والسلام, نينكو اخلاق دي سو وناكسن و خو دافي كرا القائم الصائم والقائم, ninka maalin oo dhan sooman habeenun oo dhanna taagan oo ilaahay u tukanaya ayuu maareeyta ku dhaafaya qofku akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadiisa wanaagsan. Ha akhlaaqda wanaagsan baa wax walba la tagtay buu dhahay rasuulku sallallahu calayhi wa alihi wa saxaabatihi wa sallam. Waayahay dadka ilaahay jidkiisa isu jeclaada, ilaahay dartiisa isu jeclaada, wejiga alle isu jeclaadeen, maal iyo xoolo ka dhexeeya ma jiraan, caa'ilo iyo shahawaad kale oo adduunyo ka dhexaysa ma jirto, wejiga ilaahay bay isu jeclaadeen subxaana wa tacaala. Kuwaas sida xidigaha la daawan doonaa maalinta qiyaame buu rab, ayuu dhahay rasuulku sallallahu calayhi wasalam, ina almutaxaabiina, kuwa isu jecel ilaahay jidkiisa subxaana, ilaahay wejigiisu jecel, ilaahay dartiisu jecel, la turaa ghurafuhum fi ljannati, qololkooda iyo guryahooda jannada waxaa loo arki doonaa, kal kawkabi taalici ash-sharqiya aw al-gharbi, xidiga ka soo baxa bari iyo galbeed saasoo kale loo arki doonaa labadii qof ee ilaahay wejigiisa isu jeclaadeen. Fa yuqaalu, waxaa la dhihayaa, man haa'ulaa'i, kuwaasi maxay ahaayeen? Fa yuqaalu, waxaa la dhahayaa, haa'ulaa'i almutaxabuuna fi llaahi caza wa jal, kuwaas waa kuwa ilaahay subxaana wa tacaala isu jeclaa dartii. Haa jacaylka ilaahay dartii wax sahlan maaha, waxaa lagu kasbadaa inuu qofku uu hadhsado carshiga raxmaanka maalinta hadh la hadhsado aanu jirin hadhka carshiga raxmaanka mooyaane, yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalinta hadh la hadhsado aanu jirin hadhka alle mooyaane. Maxaa ka mid a rajulaani taxaaba fillaahi, laba nin oo ilaahay dartiisu jeclaaday, thuma iftaraqaa, saana ku kala tegay ilaahay wejigiibay isu jeclaadeen, hanti ka dhexaysay may jirin, caa'iladii qoys kaleo ka dhexaysay may jirin, siyaasad iyo wax kale isugu agdhoweeyeen may jirin, ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa isu jeclaadeen. Subxaana allah.
waxaa kaloo ka mid ah dadka guryaha jannada loogu bishaareeyey ee maantaba guri maaragtay janno dhisan kara qofka salaadaha sunnooyinka ilaaliya ee 12 rakacadooda. Labada rakacadood ee ka horreeya salaadda subaxa, afarta subax ee duhurka ka horreeya, labada duhurka ka dambeeya iyo labada maghribka ka dambeeya iyo labada cashaha ka dambeeya waa 12 rakacadood weeyaani oo ah nawaafish qofkii ilaaliya guri baa jannada looga dhisaa buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maa min cabdin muslimin, addoon muslima ma jiro, yusalli lillaahi kulla yowmin 12 rakacatan tadawucan gayra fariidatin, oo ilaahay u tukada maalintii 12 rakacadood oo sunna ah oo aan faral ku ahayn, ilaa bana allahu lahu baytan fi ljannati, haddiiba sidaa uu yeelo ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Subxaanallah, laa ilaaha ila allah. Guri jannada looga dhisaayo qofka hadalkiisu wanaagsan yahay ee dadkana quudiya, habeenkiina tukada markay dadku seexdaan. Wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inna fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaatay ghurafan, qolal baa ahaaday ama gurya ayaa ahaaday, dhuhuruha min butuuniha wa butuuniha min dhuhuriha, oo xagga hoose xagga sare laga arkayo oo xagga sarena xagga hoose laga arkayaba ahaaday guryaha. Faqaama acraabiyun, nin reer baadiyaabaa istaagayo wuxuu yidhi, liman hiya yaa rasuul allah, yaa iskale guryahan rasuulka ilaahayow? qaala, wuxuu dhahay nebigi ilaahay, liman adaaba alkalaama, qofka hadalkiisa wanaajiya, alaana alkalaama, hadalka jilciya, hadal adagaan ku hadlayn, macangagaan ahayn, afka waxa ka soo baxayaan ahayn cay iyo aflagaadiya dacaayad ee ah wuxuu ku hadlayo qowl saxo xaqa uu ku hadlaayo. qul khayra naw, iskut, war khayr ku hadal ama iska aamu. adaaba alkalaam, hadalka wanaajiyan buu dhahay rasuulku sallallahu calayhi wa alihi wasaxaabatihi wasalam. ilaahay ma jecla macangiga hadalka xun ee afkiisa waxa ka soo baxaya uu cay un uu yahay, aabacay iyo hooyacay, diincay, nebicay. ilaahay ma jecla, ina allaha laa yuxibu ljacdariy, ilaahay ma jecla macangiga adadag ee jacdariga ah ee cutullin, cutulka ah ee waxa ka soo baxaya afkiisa uu yahay wax xun. ilaahay ma jecla qofka. subxaanallah. muxuu dhahay markaa nebigu, gurigan waxaa iskale iyo guryahan, liman adaaba alkalaama, qofka hadalkiisii wanaajiyey, waaطacna طacaama, dadkana cuntadii quudiyey, sadaqu la baxay markaa, masaakiintuu quudiyey, fuqaraduu quudiyey, ehelkiisiiyo reerkiisiiyo qoyskiisuu quudiyey, wa sallaa lillaahi wa adaama asiyaama, soonkana maaragtay daayimay, soonkii sunnaha ahaa wey, oo soon sunnaha buu la imanaya, soonkii faralka ahaa waxaa ku xiga soonka sunnaha ah. ugu yaraan wuxuu soomayaa bishii 3 maalmood buu soomayaa, 3 maalmoodee loo yaqaano ayaamulbiidkuu soomaya, ama isniin iyo khamiis ayuu soomayaa, oo 100 soon ayuu noqon. maalin walba isniin iyo khamiis markaad soonto oo sanadkana uu la soo gaadho 100 soon baad noqon, 100 maalmood baad soontay. ilaahay ha inaga yeelen. waayahay wa adaama siyaama, soonkiina daayimiyey. xadiiska wuxuu ahaa watataabaca siyaama, soonka maaragta israaciyey, oo soon la yimi marka, soonkana waxaa ugu fiican kii uu la iman jiray rasuulkii ilaahay sallallahu calayhi wasalam, laanno ilaahay rasuulkii ilaahay baa layna faray inaan ku dayanno, maaha soon innagu ayn samaysanayno oo aan alifinayno bidca ah. haddaana 365 maalmoodba aan wada sooma ka waran waa xaaraan, waa dembi weeyaan, nebigu muu yeeli jirin sallallahu calayhi wasalam. waana furaabuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaradii maaragtay nebiga camalkiisa intay aragtabay ayay la yaabe, markaasuu nebigu dhaan waan soomaa, waanana furaabuu yidhi rasuulku sallallahu calayhi wasalam, anaana ah kaydinku khayr badan buu yidhi rasuulku sallallahu calayhi waalihi wasalam. marka daayimka soonku waa soonka soo aroori weeyaan ee 3 maalmood ugu yaraan inaad bishii ka soonto. waayahay wa sallaa lillaahi billayli wannaasu niyaam, habeenkiina wuu tukaday iyadoo dadku ay hurdaan wada quurinayaan ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo kacay oo u tukaday. kaas baa guryaha xaggeeda hoose xagga sare laga arkayo, xagga sare xagga hoose laga arkayo ayaa iskale buu rasuulka ilaahay yidhi sallallahu calayhi wasalam. waxaa guri jannada looga dhisayaa ninkii ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa u dhisay masaajid iyo meel lagu cibaadaysto. man banaa lillaahi masjidan yabtagii bidalika wajha allah, qofka ilaahay subxaanahu watacaala masaajid u dhisa isagoo ilaahay ka cabsanaya oo aanay ka ahayn istusnimo, ismaqashiin aanay ka ahayn,
ee ay tahay wejiga Ilaahay isagoo ku raadinaya. Bana Allahu lahu baytan fil janna, Ilaahay ninka ama gabadha Ilaahay guriga jannada wuxuu uga dhisaya, jannada dhexdeeda ayuu guriga uga dhisaya. Kaana sagiran aw kabiran buu yidhi, ha weynaado masaajidkaasi ama ha yaraadaba, xataa ha noqdo yaraanta sida axaadiista kale ay tilmaamayso, buushka ay maaragtay guriga ama qolka shimbiruhu ay galaan, buushka ay arbaxda hadduu doona ha noqde, Ilaahay dartii haddii uu dhisay, Rabbiga weyna wuxuu uga dhisayaa subxaana wa tacaala, jannada dhexdeeda ayuu guriga uga dhisayaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadka guryaha loo dhisaayo, qofka walaalkiisa buu ka soo booqda, iyo qofka walaalkii Ilaahay wejigii u booqda, isagoon lacag iyo adduunye aan ka rabin ama umuuro kaloo ka dhexaysa aanay ahayn, laakiin Ilaahay wejigii u booqda ninka maaragta ama gabadha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriga jannada uga dhisa. Rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam, man caada maridan, qofka soo booqda ruux buka, aw zaara akhan lahu fillaahi, ama soo booqda walaalkii Ilaahay wejigii u soo booqda, naadaahu munaadin, mid dhawaaqa u dhawaaqaya waa malage, malagii muxuu leeyahay, aan qibta wallawad wanaagsanaatay buu leeyahay, wa taaba mamshaaka, socodkaaga iyo meeshaad aadayna waa meel wanaagsan buu yidhi, wa tabawata min aljannati manzila, jannada dhexdeedana waxaa lagugu diyaariyay guri. Ha subxaanallah, marka inaad soo booqoto dadka bukaanka, dadka xanuunsanaya wax sahlan maaha. Rasuulku wuxuu dhahay sallallahu calayhi wa alihi wa saxbihi wasallam, haddaad soo booqoto qof bukaana oo mu'mina, dadka maaragtay xanuunsanaya, 70,000 malak baa kuu ducaynays gelin hore markaad booqoto, 70,000 oo malak baa kuu ducaynays oo dhahaysa ilaahow naxariis. Haddaad gelin dambe booqatana, habeenkii oo dhan laynta waaga laga baryaayo, waxaa kuu ducaynaya 70,000 malakin, 70,000 oo malak buu yidhi rasuulki ilaahay sallallahu calayhi wa alihi wa saxaabatihi wasallam. Waxaa kaloo guri loo dhisayaa loo yaqaano guriga mahadcelinta, guriga mahadnaqa rabbi, waalidka ilmihiisu uu ka saqiiro ama uu ka dhinto oo ilaahay uga mahad celiya, kuna sabra dhibaatadii musiibada soo gaadha. Waxa uu dhahayaa, waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, marka uu qof waalid ah uu ilmihiisu uu ka dhinto, ayaa ilaahay wuxuu dhahaya malaa'igtiisi buu la hadlaya, ma waxa addoonkaygii ma ilmihiisi baad qabateen oo ruuxdii ka qaadeen? Waxay leeyihiin, haa nacam, haa rabbiyow, waan ka qaadnay ruuxdii. Wuxuu leeyahay, ma waxaad ka qaadeen thamarata fu'aadihi, war ma waxaad ka siibteen qalbigiisi baad kala baxdeen oo aad ka qaadateen ila waa qalbigii ilmihiisi? Markaasay dhahayaan nacam. Wuxuu dhahayaa, rabbi muxuu yidhi addoonkaygii? Waxay dhahayaan, rabbiyow wuu kuu mahad celiyey. Wuxuuna dhahay, laa xawla ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, istirjaac buu layimi. Rabbi wuxuu yidhi, ubnu licabdii baytan fi ljannati, addoonkayga horta jannada dhexdeeda guri uga dhisa, wasamuuhu bayt alxamdi, guriga mahadcelinta rabbina u bixiya. Allahu akbar, laa ilaaha ila allah, guriga mahadcelinta rabbina u bixiya guriga. Subxaana allah, laa ilaaha ila allah, waa qofkii musiibadii ku timi oo samray ilaahay dartii subxaana wa tacaala, ajarkana ilaahay kaga dalbaday subxaana wa tacaala, kuna mahad celiyay bayt alxamd, guriga mahad celinta ayaa jannada dhexdeeda looga dhisaya. Kii kale sow maaha, musiibaduna way kugu dhacday, ilaahay cadhadiisuna way kugu dhacday. Marka waxaa jirta musiibo iyo musiibada musiibadeedii, musiibo kugu dhacday oo ah ilmihii oo kaa dhintay, iyo musiibada musiibadeedii oo kugu dhacaysa oo ah cadhada rabbi subxaana wa tacaala. Marka musiiba markay kugu dhacdo, musiibada musiibadeeda ha u yeedhanine, bayt alxamdi ha lagu dhisane alxamdulillah. Jazaakum allahu khayran wa baraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.